chief aqal kaysa chief aqal ismaaciil mus ayaa waxa uu maanta geel jifi magayda ku wareejiyay aabaha dhalay allah uu naxariistay marxuum saciid maxamed jaamaca oo dhawaan ku geeriyooday shil gaari oo ka dhacay magaalada ceergaabo waxana ugu horeyn ba halkaasii ka hadlay oo faahfaahin ka bixiyay jifidan magayday wareejinayaan maanta aqal cabdullaahi faarax dhoore wax la kala wareejinaya jifida la isugu yimi oo shil ahayd ilaahay ha uu naxariistay marxuumkaana samariye iimaan allah ka siiyo qaantiisina maanta ayaa la kala wareejinayaa jifidii waana ku ducaynaynaa xigtaduna way gudoomatay intaasi kadibna waxaa halkaasi geestooda ka hadlay cabdullaahi xaaji faarax beeldaaje oo dhankooda gudoomay jifidan mageed ee maanta lagu wareejiyey sidaa qoladii hore u sheegtay halkan nin marxuuna hoo geeriyooday oo saaka yacniga shufidiisii baanu maanta isugu nimi saciid maxamed jaamac baanu isugu nimi shufi magta horaanteedii oo shufidii ah waanu gudoomanay saciid maxamed jaamac deyl baa la yidhahda waanu gudoomanay shufidii halkaasaanu ku qaadanay jiif caqilkaa nagu soo wareejiyayo raggiisii sidaasaan ogeysiinaynaa cidda maanta joogta iyo cidda dhegaysan doontaba gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay jiif caaqil kayse jiif caaqil ismaaciil muuse oo dhankiisa u duceeyey marxuumkaasi islamarkaasina ilaahay uga baryey inuu jannadii farduuse ka waraabiyo marka dambena maaragtay madashan aan isugu nimi ee ah jifida aan wareejinaynay tolkeenna sida fiican nooga aqbaleen waa uga mahad celinayn ragga kale iyaguna hawshaa ka soo shaqeeyey waayeel kaga soo shaqeeyey weliba sida deg dega uga soo shaqeeyey muddada yar kaga soo shaqeeyey iyagana waxaan leenahay maaragtay ilaahay ajirka xasanaadka ilaahayda ka siiyo marxuumkeenna dhintay ee maanta maaragtay jifidiisii dhiibnayna allah u naxariisto dadkiina samriye iimaan allaha ka siiyo walaaltinimada iyo kalgacaltooyada nagu walaalayaasheen ku qaateenna mar labaad baan uga mahad celinayn waxaana ilaahay subxaanah watacaala ka baryaynaa in ilaahay subxaana watacala isagana u naxariisto wixii kale xaalaha jira oo dhan ilaahay subxana watacala inoo fududiyay waxaa kaloo hadhay maaragtay halka kan ku gudoomsiinaynaa laba halaad oo ay halla hore u lahaayeen halla ay tahay taa maanta si kastaba ahaatee jiif caaqil kayse jiif caaqil ismaaciil muuse oo dhowaan loo doortay jiif caaqilka guud ee beelaha dega degmada ceergaabo ayaa waxay noqonaysaa tallaabadii ugu horreysay ee uu qaado cabdiraxmaan axmed ilsar star tv ceergaabo